wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland oo wali sii wada barnaamijyadii wacyigelinta ahaa ee ku saabsanaa fadliga bisha barakeysan Ramadaan ayaa maanta wacyigelin ka qabtay xarunta dawladda hoose magaalada Hargeysa. culimada waxaa halkaa ku soo dhaweeyay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dawladda hoose Hargeysa mudane Khadar Yuusuf Cali isagoo tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu dawladda hoose ku soo dhaweeyo kuna soo booqdaan culimada ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan hadaladiisa kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim assalatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam maanta oo ay taariikhdu tahay 9 bisha saddexaad 2024 kuna beegan bisha barakeysan ee Ramadaan oo Soomaaliya maanta maalintii 9aad waxa farxad weyn inoo ah in halkan nagu soo booqdaan diin weyn oo ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo wacyigelin diiniya u jeedin doonta shaqaaleynaha dawladda hoose ee Hargeysa qaybta xarunta oo halkan shaqaaleyntooda badnaa fadhiyaan waan mahadnaqaynaa culimada diinka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ay ku daro wanaagga aad faafinaysaan shaqaaleynaha waxa soo jeedinaynaa in ay ka faa'iideystaan khayrka isla markaana wacyiga weelayaan ay ku dhaqmaan ay ku dabaqaan shaqooyinkii mas'uuliyadaha ay hayaan khayr badan baa soo socda wax wada badan oo khayr inoo sheegi doona culimadu shaqaalaha xalleena marka laga faa'iideysto wacyiga waxaan mar labaad oo mahadnaqayaa culimada ay soo booqatay waana maalin taariikhiya ilaahayna naga aqbalo acmaash saalixa ee midno soo ugu horeeyo waa akhriska oo bishii ilaahay khayrka badnaa ku jirnaa barakeysan ku jirnaa ilaahay naga aqbalo ilaahay noogu naxariisto ilaahay jannooyinkiisa ay nagu macsuumo ay nagu kulmiyo aad iyo aad baad wanaagsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac iyo Sheekh Yuusuf Muuse Axmed oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa shaqaalaha dawladda hoose kala hadlay fadliga bisha Ramadaan waxyaabaha jabiya soonka fadliga uu leeyahay quraan akhriska bisha Ramadaan iyo sida ugu tolmoon ee loo gudan karo shaqada dawladda hoose si wanaagsan oo fiican bay bariyahan dambe u kobcaysaa oo dadkuna aad bay idinku ducaynayaan oo madax wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waa idin keenay waanan idin ducaynaa annaguna inaynu dadaalka inta ka sii kordhino baa la doonayaa Allah idin barakeeyo inaynu ku dadaalno inaynu hantida iyo shaqada iyo mas'uuliyadda ummadda aynu hayno inaynu sideeda u ilaalino oo aynu ku dadaalno baa la doonayaa Allah hantidan ummadda wada leh waxaad u baahanaysaa inaad soo istaagto muxuuha meel fagaara oo dadka kala hadasho tiraado reer Soomaaliland oo dhan ay cafiyaan waxaas ay ku leexdeen soo sida maaha laakiin breefad hadaad ka shaqeynayso qof kaliya u shaqeynayso haddii wax kaaga leexdaan qofkii baad u tagaysaa hebel iska kay cafiyo waxaas sidaas marka sidaas ay u kala weeyeen waa arin aad iyo aad u weyn inuu qofku mas'uuliyadda ilaaliyo oo shaqada waqtigeeda ilaaliyo wanaageeda ilaaliyo daacadnimadiisa uu ku dadaalo hantida ummadda uu ilaaliyo isaguna uu iska ilaaliyo ummadda kalena uu ka ilaaliyo ayaa la doonaya walaalayaal waa mas'uuliyad aynu u baahannahay leeyahay qadiga maxaad ka taqaan waa la weyneynaya habeenkaasi wuxuu ka fadhi badan yahay kumbilood habeenkan waa habeen qaaliya habeenkan ummadooda ma lahayn ummadeena ayuu gaar ku yahay habeenkani ummadeenu gaar ku yahay rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam ayaa la siiyay waa hadiyad habeenkaasi wuxuu ka fadhi badan yahay dhowr iyo 8 sanadood habeenkaasi habeenadan soo socdo ku jira habeenka ayaa loo dayman aanin habeenka haddeen arno maxaa sameeynaa wal istaagayna wal cibaadaysanna rasuulku wuxuu kaleey salaatu wasalaam maqaam ramadaana iimaana wa ihtisaaban qofna lahu ma taqaddama min dambi waxaana culimadu sidoo kale shaqaalaha u qaybiyeen nuqul ka mid ah quraanka kariimka